صدح يا صدق دا كنت قايل لقى امر قاطو وحي اي كيناني لقى امر قاطو دلك نبت قليه ان لو دايو هدان لا يسخسبين هدين لا يسخسبو نينا وندب وحاو دغا لا سحانود حرونتا قبل كسول وحي مرتي قلن ليسا اسمادا دقان كقوبلادا سول سناق يحين قار كامد اه اسمادا سياتيين مقالادا لا سحانود ان كبانشي يتوبان صنو واي كما منوعيني ما شوهد ماولك سومالي ديتك اهي سومالي لا waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay dariiqyada magaalada Laascaanood oo ay buux dhaafiyeen shacabka magaalada oo hamuun u qaba in ay maalin u arkaan ayaga oo ka madax banaan maamulka SSM isimada goboladan ayaa ka arinsan doono mustaqbalka iyo ayaha shacabka ay hoggaaminayaan iyo dhulkooda waxaa horyaalo in ay xal ka gaaraan arrimaha siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo tan gobolada waqooyi 42kii saac ee la soo dhaafay magaalada Laascaanood ayaa waxa midabkeedu waa midabka buluuga ah 17kii sano ee la soo dhaafay iskaba dhaafayeen calanka buluuga ah ee xidigta ku xardhan tahay aad xiratay waxa dambi ahayd inaad xirato wax weeg calanka buluuga ah balse maanta waa sheega uu qaalisay suuqyada magaalada Laascaanood iyadoo lagu xadhay boostajooyinkii goobaha ganacsiga sidoo kale odayaasha ismada ayaa sheegay cid walba oo loo dhibay ama loogu xiray calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ay iman karaan magaalada Laascaanood waxa amniga shirkaya kan magaalada suugaya ciidamada daacad ah ismada ayagu maamulka SNM ay ku fashilmeenay ismada magaalada la soo galaan ciidan aan hoostagin maamulkooda ayadoo ay soo baxayaan warar sheegaya koor inta uusan shirku dhicin in ismada wax karadka ganacsatada iyo siyaasiinta ka soo jeeda gobolada Suur Sanaag yahay ay kulan la yeesheen safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya Larry Andersia taasoo ugu sheegay safiirka inay doonayaan inay dhistaan maamulka madax banaan Soomaaliya oo ay isla markaana doonayaan maamulka SNM ay ogolaadaan inaysan ku xadgudbin rabitaanka shacabka safiirka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay taageersan tahay wax walba oo nabad lagu helayo inay ka taageeri doonaan oo ay isla markaana kala tashan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya maamul helidda goboladan wuxuu sidoo kale sheegay inay kala digeen maamulka Soomaaliland inay farageliyeen shirarka ayaa shacabka gobolka Suur Sanaag yahay ayadoo dhawaan cod laga duubay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Kaahin Axmed ayaa muujinaysay in xukuumadda ogolaatay inay Laascaanood soo galaan odayaal wata ciidamo hubaysan waxaan doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay oo aynu doonayno inaynu hawshan wax ka qabanno waxaynu u baahannahay in sidii aynu wax uga qaban lahayn isweydiino waxaanu u baahanahay in aad idinkuna isu soo koobtaan anana aanu in kooban ku dhimaano dabadeedna sidiinu howlgelin lahayn falugyada qabanno ayuu yidhi Kaahin isaga uu jawaabiyay cid ku eedaysay faragelin ayuu sheegay in ay farafaraynta diineen maadaama iyagu dowlad ka yihiin waxaanu sheegay in si nabad loo helo ay ogolaadeen in ay magaalada soo galaan odayaal magaalada hubkeen maamulka Soomaali diidka ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inay soo guriyo noqdaan dhammaan odayaasha reer Laascaanood ee magaalada ka maqnaa xilli xaaladda Laascaanood aanay weli deganeyn badanka odayaasha xukuumadda ka soo horjeeda ayaa rabay inay Laascaanood ka dhisaan maamulka madax banaan mooryaanta SNM hoostaga dowladda Soomaaliya waxa kale oo magaalada ku sugan hoggaamiyaha jabhada xoreynta SSC Faisal Falaalug oo si weyn ugu xusul duubay in Laascaanood ay fadhi u noqoto madaxda khaatumo waa inoo mar kale